shirkadda adeega dhaweeye ee ka hawlgasha magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay tahayd waxay abaalmarino kala duwan ku maamuustay macaamiisheeda ugu raacista badan adeega taga sida baabuurta ee dhaweeyay muddadii 3 bilood ee u dambeysay. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa macaamiisha lagu abaalmariyay mobile iPhone, talaagado TV, somgas, guryaha lagu isticmaalo iyo abaalmarino kala duwan. Munaasabadani waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha shirkadda dhaweeyay ee Somaliland Mudane Cabdi Qani, gudoomiyaha shirkadda dhaweeyay ee gobolka Awdal Jaamac Axmed Nuur, iyo madax dhaqameedka gobolka ganacsato iyo marti sharafta kala duwan ee iyaga la abaalmarinayay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda dhaweeyay ee Somaliland isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay munaasabadani. Waan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka munaasabadan. Aan ugu talagalnay inaan abaalmarino macaamiishii ugu raacista badnaa qaar ka mid ah. Waan ognahay macaamiil aad iyo aad fara badan ayaa isticmaala adeega dhaweeyay oo gobolkan Awdal ka mid ah. Dhammaantood lama wada abaalmarin karo, laakiin ujeedka uu daaran yahay kulankani waxa weeye inaan gaadhsiino fariinta ah waad mahadsantiin hadaatiin dhammaan macaamiisha kala duwan ee gobolka Awdal. Adeega dhaweeyay sida aynu ognahay wuxuu soo bilowday geedigiisu 2018-kii bishii 2020-keedii oo laga daahfuray magaalada Hargeysa ilaa iyo maalinta ilaa iminka weli geedigu sidiibuu sii socdaa. Adeega dhaweeyay hadda wuxuu ka shaqeeyaa 5 magaalo oo ka mid ah Somaliland oo ay ka mid tahay Boorame, Hargeysa, Laascaanood, Ceelgaabo, Burco. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa gobollada Soomaaliya sida Muqdisho, Puntland. Wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Addis Ababa. Waxaan rajaynayaa inuu sanadkan inta ka hadhay isku fidiyo geeska Afrika oo dhan, haday tahay Kenya iyo haday tahay maxalle ah wadamada kale ee Suudaan iyo dhammaan geeska Afrika wadamada ku yaalla inuu isku fidiyo East Africa ayaan rajo in ku qabnaa. Adeegan dhaweeyay waxaan ku daahfuray markii koowaad qaybta taksiga. Hadda taksigu ka gudbay oo taksi kaliya ma aha, laakiin lix adeeg ayuu ka kooban yahay. Adeega koowaad ee lagu bilaabay waa adeega taksiga oo qofka macmiilka markuu gaari u baahan yahay uu dalbanayo oo uu raacayo gaari dhaweeya ah. Sidoo kalena darawal kasta oo shaqo u baahan wiil iyo gabarba uu ku shaqaysan karo adeega dhaweeyay. Waxaan kaloo soo daray in cuntada laga dalbado oo adeega labaad ah, in laga dalbado adeega somgas, in laga dalbado maxaan ku idhaahday dhaweeya suuq mid la yidhaahdo oo e-commerce-gii ama online shopping-kii ayaan ku soo daray. Waxaa ku soo daray qayb hay'adaha lagu talagalay oo leh dhaweeya corporate. Adeegu waa adeeg aad iyo aad ballaaran, laakiin hadda gobolka Awdal waxaa ka shaqeeya marmar qaybta taksiga. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka inta ka hadhay inaan juhdi badan gelino magaalada Boorame oo dhammaan adeegyada uu dhaweeyay ka kooban yahay aan ka wada furno. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha shirkadda adeega dhaweeyay ee ka hawlgasha magaalada Boorama. Sida waa dhaweeyd un loo keenay ee dirba midhadhalkeedii aan arkayno in maxaa ku dhiyay macaamiishii iyo isor fadhiyaan dadkii maxaa ku dhahay antiilayaasha ah ay mabsuudka isku yihiin. Walaa waxaan leeyahay haddaad dhaweeye raacdo naftaada badbaadays, ehelkaagaa badbaaday oo naxdinta iyo walwalkii ka badbaaday inay gaasariyo dhiikar iyo macaan iyo wax loo jaamayna ku dhintaaba naxdinta. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, dhaweeye naftiinaa badbaadaysa, Ilaahay baana inagu badbaadinay ka wax badbaada waayo waa Allah. Halkan ku sugan ee ah 10 macaamiil oo ugu isticmaalka badnaa adeega dhaweeyay 3 bilood la soo dhaafay ay ku guuleysan doonaan abaalmarino qaali ah oo ay ka mid tahay mobile iPhone, ay ka mid tahay talaagad, ay ka mid tahay television, ay ka mid tahay set somgas ah iyo hadiyado kale oo qaali ah. Insha Allah waa adeeg aad u jaban ama waa isticmaalayo macaamiisha la abaalmarin bana gaani heerkaas, laakiin waa isticmaalayo waa adeeg aad iyo aad u jaban oo markaad eegto dee kilomitirka ku xisaabinayaan kilomitirkaasina wax weeyi aad iyo aad buu u jaban yahay marka kreenka ku dhufanayaan loo eego. Waxaan aad u soo dhoweynayaa, waxaan aad u bogaadinayaa macmiisha maanta halka fadhida ee guuleystayaasha ah, aad iyo aad baan ii bogaadinayaa.
ilaahay waxaanu ka baryaa inuu nagu anfaco ugu dambeyntii waxa halkaasi abaalmarinihii kala duwanaa ee ay ku guuleysteen ay ka mid ahaayeen telefoonka iPhone-ka talaagada TV-ga iyo abaalmarinaha kala duwan ee Somgaasto ay ka mid tahay ee la isticmaalo ayaa halkaasi lagu gudoosiyay Ahmed Riyaciil Tire warbaahinta SBC Borama